bandhigga caalamiga ee bugaagta oo maanta si rasmi ah Hargeysa uga furmay. Dabcan waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah in Farxiye Cabsiyood, wada taqaanaan oo aad social media uga caana, ayaa waxa uga soo booqashay carriga Mareykanka sida ay uga qayb geli lahayd, isla markaana ay buuggeeda mahadh ugu soo bandhig lahayd carwada bugaagta ee laga furay magaalada Hargeysa. Bal marka hore Farxiye, waa kasoo dhaweynayaa, aad telefishinka bulshada uga faraxsan yahay inuu kula kulmo. Marka xigta, maxaad ku aragtay carwadii maanta? maasha allah aad iyo aad bay u mahadsantahay bulsho inaad maaragtay fursadan siiseen de muxubo gaar iyo sharaf gaar bay leedahay inaan kasoo qayb galo programkan sida quruxda badan laysugu soo dabariday waa markii ugu horreysay kasoo qayb galo Hargeysa Book Fair aad iyo aadna waxay tahay sharaf iyo milga gaara farxad aan la qiyaasi karin way igelisay meesha waa meel aad iyo aad u qurux badan sida aad aragtaan dad adduunka daafihiisa meelo kala duwan ka yimi baa isugu yimi waxaan odhan karaa maskaxyihii ugu sarreeyey iyo dadkii maaragtay sida gaarka u xiiseynayay inay wax akhriyaan iyo inay adduunka wax ka ogaadaan waxna ka beddelaan ayaa isugu yimi taasina aniga waxay ii tahay sharaf gaara bal waa markii ugu horreysay aad buug ku soo bandhigto adiga markaad eegto siday kula muuqataa baleed maanta halkan buug ku soo bandhigto intaasoo dhan soo socoto balse kula muuqata maasha allah wallaahi weligay kumaan riyoon inaan kasoo qayb geli doono barnaamijkan Hargeysa Book Fair mar walba ilaa markii la aasaasay dee waan la socday aadna waan ugu hanweynaa laakiin ismaan lahayn adigu qayb baad ka noqonaysaa inkastoo anigu wax qoro haddana laakiin buuggan buug baa iga horreeyay laakiin aan ingiriisi ku qoray ismaan lahayn buug soomaaliyeed qoraysaabad runta haddaan sheego waayo waxay labada ii fudud inaan ingiriisi wax ku qoro marka inaan buuggaygii ugu horreeya noofalkii maaragtay dee aan kaga hadlayay bulshadayda aan ku soo bandhigo af soomaali oo aan islamarkiiba qayb ka noqdo Hargeysa Book Fair dee wax la qiyaasi karo maaha farxad iyo raynrayn cajiiba ayay ii tahay Farxiye maxay kala kulantay magaalada Hargeysa see loogu soo dhaweeyey maxay ku cusubay aragtay talada maxaad sabran karaa wallaahi horta anu waxaan iska ahay dadka iska brivateka dadku meelahaas iga arkaano waxay moodaan dad badan ku xidhaan oo maaragtay markii ugu horreysay aan sheegsheegay bay batay inta badan xataa ma sheegsheego inaan imanayo intaan caddaan dusaa haddana laakiinse dadkii dee meel aan kala geeyaan bala ahayba dad badan baa ii diyaara si fiican waa lay soo dhaweeyey welina waa lay diyaar yahay muxubada iyo kalgacalka lay tusayna ma aha mid aan runtii hadal ku soo koobi karo haddeerto aad baad mahadsantahay adigaa mudan